walxaha loogu talagalay in loo adeegsado qaraxyada isla markaana shalay ciidamada amniga Puntland ay ka soo qabteen degmada Goldogob ee gobolka Midug ayaa maanta waxa maamulka gobolka Midug ee Puntland ay soo bandhigeen qaraxyadaasi kuwaasi oo sida maamulku u sheegay loogu talagalay in la doonayo in laga sameeyo ilaa 150 qarax si loogu dhibaateeyo ummada Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Midug ee Puntland Faisal Sheikh Cali Jifa Jabsade ayaana warbaahinta u sharaxay qalabkan iyo sida ay ugu guuleysteen ciidamada amniga inay gacanta ku soo dhigaan isagoo dhinaca kale u mahadceliyay ciidamada amniga Puntland ee ka shaqeeya xadka isku xira Soomaaliya iyo Itoobiya maantayto halkan waxaan isugu nimid munaasabad aan ku soo bandhigayno war saxaafadeed aan ku soo bandhigayno waxyaabo shaqooyin ah oo ay qabteen ciidamadu ciidamada Puntland shalay oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii 8-daad 2022 ciidamada ammaanku ee gobolka Midug gaar ahaan degmada Goldogob waxay qabteen qaraxyo oo siday gaari dhayna ah gaarigaas oo ka yimid koonfurta Soomaaliya wuxuu waday qaraxyo qalabka laga sameeyay qaraxyada fiisiyo batteriyo remudiyo fiilooyin iyo waxyaabo badan qalab dadka khibradda u leh oo aqoonta u leh qaraxyada markay ay arkeen ay sheegeen ilaa 150 qarax in laga sameyn karo taa macnaheedu waxa weeye 150 qarax in la sameeyo waxay noqonaysaa waa gumaad ummada Soomaaliyeed laga galayo iyo jariimo marka Ilaahay mahadiis waxaan ku guuleysanay qaraxa qabashadiisa taasina waxay ka dambeysay kormeerro iyo baraarujin ciidamada lagu sameeyay toddobaadkii hore oo xuduudaas Goldogob ilaa iyo aan ku tagnay oo social media laga helayo waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada gobolka Midug gaar ahaan degmada Goldogob qabashada ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida siday mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan kale oo la dardaarmayaa guud ahaan ciidamada xuduudda ku teesan gobolka Midug aan ku boorinayaa oo kula dardaarmayaa inay baabuurta bermudada ah oo wadooyinka aan loogu talagelin maraya ayagoo iska dhigaya kuwa canshuurta ka cararaya haddana qaraxyada noocaan ah soo dhexgelinaya qaraxani waxaa la soo dhexgeliyey qudaar gaari qudaar wadaa la soo dhexgeliyey waxaana la mariyey waddo aan laamiga ahayn oo ka leexsan oo waddo haddii la ay ku rooyaan raf ah taa macnaheedu waxa weeye in meel kasta ay inaga soo geli karaan sidaa daraaddeed ciidamada waxaa horeyna amarkaas u bixiyey saraakiisha ciidamada aniguna hadda waxaan ku boorinayaa ilaalinta xuduudaha Puntland gaar ahaan gobolka Midug in xoogga la saaro Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo